السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي وإذن وذا سلامي مانت نحا سمادي مانت all day out day ahead وحا مركزاك قراعة دي الماء سيستي ان قراعة ده القبر اللي عمتو يعمتو ميدكال ويرتا هاي مركي إيقا سيحاتي ما صدا سوكر كرسدي ان متقانا شقا بدن مئي أولين قادة لإسكا كرساني وحيرو بريسا كتوراني مركي قادة إسكا كرسدي مانت وحي إهد وحان بلانسانين قبل أصحابي هنا بناك إسكرو عنا ربني سو مركا een ilmahaygana badana gabadheeda weyn waaye gabadheeda weyn ama ana wado ama aabaheeda wado markuu xasdha maanta galabta maadaama aad tagaysid oo aabe oo guriga la joogaayo aniga banaanka u sii wadaay marka maanta waxa iraacaysan ilmaha meesha oo banaanka ku ciyaaraan marka bariskeena ku soo tuuranay bariskii markuu noo karkaray intuu noo karkaray waxyaabo yar risk oo guriga laga qabanayo sii qabtay markii bariska oo noo soo bislaaday marka hadda waa kana waa u jeedin briskeena wax badan ma ka dhimano mar waa taa soo biyeys brisku bisil yahay biyeyska ka bacdi waxa waaye 5 ama 10 minute wax ka yar uu ku bislaanaya marka briskeena soo biyeysanay waa u jeedin brisku soo yar qadinay alxamdulillah qadadan marka soo cuncunay oo waxa soo dhameysanay ilmaha soo yar dhaqdhaqay cabaar ay joogen qadada ku nasatay 2 saacadood kadib qadada marka ay cuneen aa ilmaha banaanka u soo kaxeeyay mid yar iyo mid weynba mid yar iyo iska yartaa wax isdhaahay haa uga soo dhig habad weyn laakiin banaanka saaid u rabtay way jeceshay in banaanka iska soo ciyaarto so almost maalin walba la bixiya maadaama day care waxba ay aadin guriga ay joogto banaanka shaqo loog soo yar dhigaa banaanka lagu soo daaliya galabta markay guriga ay imaatana shaqadeedu waxay gashaa oo maalinlaha ee xariisay sii ciyaarta way sii wala sii ciyaanta loo dhaqdhaqa lacashiisiyo marka ilmaha banaanka aad ugu muhiim ugu tahay ilmaha markuu guriga leh ku dhex jiro oo meelna aadin maskaxdiisa ma karayso walaa laakiin markuu banaanka aado ciyaarta soo barto ilmihi meesha lagu ciyaarayso ay ciyaaro uu yaqaanaa faan maskaxdiisa waxyaabo kala duwanay sameeyna laakiin anigu markuu maanta dhan uu guriga fadhiyo oo TV-ga leh hor fadhiyo hore u socod ma sameeynaayo hore u korayo waxyaabo kala duwan inuu canugu oo qaban karo ma baranayo ma fahanteen laakiin markuu hadda aa soo wadido banaanka usoo bixiso dhahad ciyaar hadda badanaa waxaa kusoo wada jira waa nasikel basbaaskiilay qabtaa way soo baaskiilkay soo wada jirta laakiin maadaama maanta yariista aa soo wadaay badanaa yariista aydan isku soo bixiyaane midba maalay wadaa soo yariista maadaama maanta soo wadaayay saasa usoo qaatay waayo baskiilka waxay rabtaa in caawin ay u baahan tahay marka meelaha buurta ay ka degaysay iyo camal inaa la celiyo waasi ay tartiib gees ugu bixin ay u socoto way barbarataa haddii barbarataa marka ilmihii cabaar ay soo ciyaareen hadda cabaar markaa soo ciyaarsiyay oo meesha ku soo ciyaaray adiga waxa soo ciyaartay hal saac iyo adiga hal saac 10 daqiiqo camal banaanka joognaa hadda markaa soo baxna ilaa hadda hal saac 10 daqiiqo ahayd soo guriga ku celinaya maadaama aniga hadda inaan is diyaari arabo oo banaanka aabira waxoogaa kadib waa gabdha balansanahay asxaabnahay marka hadda guriga gabdhii ku soo cishinaya insha Allah guriga ku soo celiyo gacmaha ka dhaqo iyagana dhaqdhaqo oo wax yar oo mitqaana oo siiyo wax yar oo iska casiriye ah siiyo guriga markii la geeyay ilmaha banaanka ku soo daalay ma banaanka kusta cabitaan u soo qaaday labadaba cabitaan yaal iyo jalaato yar u soo qaaday kulayl ah jiray soo cabitaan jalaato anigu u soo qaaday xataa laba goor baa tan guriga tamka ku celiyo u dhaqdhaqo labadooda waxaan siin doonaa casiriye yar marka hadda gurigeena iska soo aadeyna wadada gurigeena loo soo aaday aan soo maroona ilmihi guriga hadda iska keenay maasha Allah waa u jeedeen marka guriga keenay abugada farta laga saaray waa cabaara guriga joogjoogay ilmihi actrisistay hadda aniga istiyaariye hadda it's my time ana banaanka iraaciisiin il soo socda aniga gabar walaashay hadda guriga ka baxeyno aan waxa aadeyna meesha oo baska laga raaco baskan yaraa raaceena bas ee holbalaad ku aadin tusinaya meesha baska raacno marka baska raaceena aan dan ila socda wadada ay ku arkaan ay waan necbanahay mugta geeska ku arkmay geeskiis kala mara so reer Soomaali ah ay sayid uga cabsada marka hadda waa kana meesheen oo baska laga raacay wax badan ma noo jirto gurigeygi meesha baska 3 minutes ma isku jiraan camal hadaas fiican soo dadaashid marka asxaabi hadda ila soo socotiin meesha baska wax badan ma noo jirto waa taas hadda arko seen mujeedo weyn oo muuqataa meesha baska gurigeyga asal wax badan isku ma jira laakiin anaga cabsada socon anaka si yar oo baashaal oo hooya laafiya laafiya u soo soconay soo marka waa taas weyn oo muuqataa meesha baska hadda imaanay baska raaceena insha Allah baska hadda marka aan raacno waxaan tageynaa santarka santarka wax badan ma noo jira xataa anaka baska markuu hadda gurigeyga naga qaado hal meelo istaaga ma haddii ku xigtan waa meesha anaka arabnay oo insha Allah marka waa kaastay baskeena nala soo raaca meeshan waa meeshan baska ka raacoono waan arko siina oo malaynaa
عشان يريستا بس كل وسوجا بس كان اسك سوجينا بس كوزا سعدا بس كحت حبدا مقدم لما سو فيرني مكو انا كان هذا بس كاسورا عني بس كان كاسورا عني ان هذا محدو استاغي دونا احمد كو حكت انا او قدينا ان شاء الله ما شاربني ايه مكا سال كل مينا صاحبتي نسويسي وانت لنا اسوغاي والله حتى كو دغاي لي وا سو سعدا انت كو دحاي انا ميكا مرسناي احبرن اسوغاين بس كي اكسو دغني هذا مغالدي يا ايمانه مغالده دحديده meel maqaayid aan cunto kusoo cunno aa cabaar raadinaynay markii dambe mid imaanay oo hindi ah mid hindiga way qurux badnayd waa ku qanacnay waa tan arkuusin inaa ka cunnaa rabnay laakiin cuntadii maxaa ku qornay magacyaasha bis ma sawir male gabdhaha ila socdaana maxay dhahayaan cunto arkin anaga kama cuneyno markaas maxay noqotay adana kasoo baxay maqaayid maantana wareegley sida u wareegeyne oo u wareegeyne sida dad wax ka dhumay meeshaan taban mar ah marnay maanta saas iska dhex wareegayna magaalada markii kadib bacdi adiga cabaar taban maqaayid leh sida midbu xataa meel inta is istaagnay aan internetka maqaayid ka raadinayn oo fiican sidii aan magaalada u dhex wareegayna oo maanta meelahaas caan ka noqonay dadka fadhiyeen ma arag si noo fiirinayeen ugu dambeyntii maxaa imaanay maqaayid hadaaya dheer markaa magaalada imaana dhahnay uf taas ma galeyno maxaa waaye maqaayid oo aasiyaan ah maayo oo cuntada oo kuleeliyaasha laga helo spicy hata la dhahaa cuntada kuleeliyaasha maxaa waaye cuntada oo basbaaska leha laga helaa basbaasa ka buuxda cuntadiisa basbaasa ka buux waa guwane tiya imaane daqnimadeena maanta dhan ile anakaa go-aan gaar weyneysa u wareegeen maqaayid kastaba aa sabab ugu keeneyne aa mid kusoo dhex dhacna oo halkii aheyd oo kowgii hadaaye maanta aa dhahnay ma aadeyno marka hadeertaan maxaa soo lugeyneynaa maxaa u lugeyneynaa train stationka marka train stationka u lugeyneynaa cabaar dheer unoo jiraa oo dheer xoogay waa lugeyneynaa ha dhahnay waqti fiicanaa haysanay saasa usoo inaa soo lugeynaa u dooranay cuntadana waa iska bixineynaa anigana waxaa dhahay let's go asxaabteyda magaalada sii tusinayaahe so marka meeshii oo tareenka u lugeyneynay meelahaan aa sii horumareynay meelahaan oo hadda meel oo soo dhow maxaa ku meel dhow oo haddana i tusin doono maxaa ku taasho meesha oo markii oo iskuulkeen furan yahay aqadada u imaano waatana meeshaas weynta ah iskuulkeen waxa ugu jeclahay maxaa waaye meesha lagu qadeeyo madax baa dareemaya ku dhaha meel special waaye I love it meesha lagu qadeeyo haddana maxaa kasii qurux badan meelaha ku agyaalan aad u qurxoon tahay I like meeshaas so meesha haddana i tusinayo oo weynta ah maxaa waaye meesha marka meeshaas meesha lagu qadeeyo waaye waa soo dhaafnay meesha maxaa kasoo horeysa meel quruxda ah oo degana ku dhahay yatifin I don't know why yatifin u dhahay dadka dhan ma fahmi doonaan ma ogi laakiin yatifin maxaa waaye saa-id u qurxoon tahay meeshaan horumareynaa markaas kabacdi tareenka meeshiisaa tegeyna waa kaas meesha tareenku inoo muuqata nalkaas oo soo muuqdo haddii laamigiisa la gooyo meesha tareenka waa joogtaa and then tareenkaa dhexgeleynaa gabartii oo bixiysa ah meesheeda tareenka geynayaa ani keligii ma iyaa anaka dhanaa geynoono kabacdina waa kasoo laaban doonaa laakiin kow iyadaa geynaynaa insha allah haddaba kanaa jaranjartaa soo raacuna because marki oo ka imaatay wadada maxaa sugi la qeybta hoose tareenkana jaranjaraa raaci kadibna mid kale ka degay kadib aa tareenka aa galiyay soo marka waa kanaa hadda meeshaa soo galnay cabaar soo socona tareenka waa kaasaa kuwaas dhulka joogaan waa tareenka raaci rabto soo hadda waa degaynaa wishka hadda soo raacnay oo soo dhex galnay kabacdi hoosaa u degaynaa marka hoos u degno gabartiyaa maxaa saaraynaa tareenka insha allah tareenka marka wuu taagan yahay tareenkeeda oo reedi waa kaasuu sugaayay waa kaasaa gabar weyna macsalaameysay tareenkeedii kortay insha allah anakana maxaa kusoo laabanay wadadii ah ka baxnay kowgiile kusoo laabanay cabaara anigii asxaabteeda magaalada sii wareegnay maadaama mar hore iskuen dambeysa iskuulka inta la xiray ka hor ina is aragna iskuegan dambeysa ma aragtay walaabaaba kala dhammaan weyneybu kadib waxay sidaas ahaato magaalada aa kusii wareegno adiga marka habeen ee noqota haddaba habeen waaye haddaba almost habeenay ahayd saacadda maxay ahayd 8 habeennimo iyo wax la socday ahayd soo waxaa soo raacay aniga baskayga soo raacay xaafadaa imaaday maasha allah xaafadaa imaaday waa gurigeygii basku wax badan maba isku jiraanba labada meel isku muuqata waaye soo baskayga markaa kasoo degay gurigeygaa soo galay baski wax dhawaa laga soo tegay waa lasoo nastay dharkan soo badashay alxamdulilah hadda maxay ahayd markaa jikada ka baxay ugu dambeysa maxaa arkay qoraxdoo sii dhacaysa oo qurux ah maxaas dhahay inta dub videogana kusoo gabangabeey.